dowladda Kenya ayaa maanta ku dhawaaqday imtixaanaadka dugsiyada sare ee dalka Kenya ee sanadkii la soo dhaafay, iyadoo markaasina dugsiga Ansaaru Sunna uu ka mid ahaa dugsiyada kaalmaha koowaad ka galay imtixaanaadka dalkani Kenya. Ardaydii iyo waalidiintii imtixaanka form 4-ka ee baasay iskuulada macnaha dalada Ansaaru Sunna Trust, ardayda imtixaanada u fadhiistay iskuulka Don Bosco iyo Shori Moyo iyo meel kale waxay ahaayeen 160 arday aad bay u baaseen. Kaalmaha hore ardayda haystay ilaa 20 arday ku dhawaad baa A keenay, kuwa kalena B iyo C u dhexeeyeen. Wax ka hooseeya maysan jirin. Aad baan ku faraxsannahay, waxaana rajaynaynaa dadaalka badan ay waalidiinta iskuulka wadaan iyo ardaydiina hore u sii wadaan sanadka dambena, saasoo kale ayaan u rajaynaynaa. Iskuulku waa iskuulada ay Soomaalidu leedahay, iskuulada ka midka ah oo aadka ugu baasay imtixaanka hadda ugu dambeeyey, macnaha maanta la sheegay makaalmaha aadka u keenay. Don Bosco weli waxaa ku galay 3 arday, ilaa 7 arday A bay haysteen, inta kalena B bay keenay. Waxay kutusinaysaa shaqo xoog badan inay qabteen ardayda iyo waalidka iyo macalimiintooda aad u dadaaleen. Kulna waa mahadcelin haddaan nahay maamulka Ansaaru Sunna maamulayaasha ugu sareeya daan mahadsantiin. Gabadha u sareysay waxay keentay A blayn, waxaa ku xigay oo keenay 15 gabdhood oo keenay iyakana A minus, waxaa ku xigay oo keenay B plus 11 arday, gabadho arday ayaa keentay B plus. Meesha ay ka keeneen 9 arday B blayn, hal ardayna uu keenay B minus. Alxamdulilah, ilaahay baa mahad iska leh. Mahadaas subxaana wa tacaala waxay ku imaaday bacda shukrillaahi subxaana wa tacaala, dadaalkaas wuxuu ku imaaday dadaal aan sameynay. Farxaddan maanta ka dhacday Don Bosco Secondary School, marka aniga aad baan u sii faraxsanahay maadaama gabadhaydiiba ay iskuulka number 1 gashay oo A blayn ay keentay. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Tan labaad, dhammaan dadka horta Soomaali weyn kulligood waa u mahadcelinaynaa intay maaragtay ciyaalkooda halkan keeneen. Tan labaad, waxaan u mahadcelinaynaa dowladda Kenya maaragtay calanka wanaagsan ee maaragtay waan ku badbaadnay 24 sano oo halkan aan joognay Kenya. Sayidina Muxamedin oo alihi wasaxbi ajmaciin wabacd, maanta aad iyo aad u faraxsannahay haddaan nahay dalada Ansaaru Sunna Trust ardaydii imtixaanka u sameysay sanadka 2014-ka. Ardayda maasha allah ilaa 20 ayaa jirta oo dugsi ama iskool ay Soomaali leedahay ama muslimiin oo aada ugu yar ay jiraan oo helay arday intaas hesha. Alxamdulillah, marka aad aan u faraxsannahay, ilaahay u mahadcelinaynaa. Marka labaad, waxaan u mahadcelinaynaa managementigayga oo ugu horreeyo Sheekh Cabdirizaaq iyo manajaga Shori Moyo Maalin Cabdicaziis, barakallahu fiih. Amin wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin ama bacd. Runtii aad ayaan u faraxsannahay, shucuurteeda lama soo koobi karo. Muddo dheer aan soo jihaadnay kadib, muxuu ahaa guul baad ilaahay nagu manaystay. Allah ayaa ku mahadsan had iyo jeer. Insha allahu tacaala, xataa hadalka way dhibaya farxad darteed, waxaan aad ugu faraxsanahay maamulka Ansaaru Sunna Trust sida weyn loo guuleystay. Shori Moyo Don Bosco kaalinta usoo hoyatay, aad ayaan ugu faraxsanahay. Ardayda ha ahaato, waalidiin ahaato, kulli haddaan dhannahay, maamulkii oo dhan, macalimiintii oo dhan, aad ayaan u faraxsanahay. Aad baan u faraxsanahay, aad runtii dhowr. Magacaygu waa Caayishe Maxamed Faarax Mire. Waxaa hadda imtixaankayga ugu dambeeyay KCSE-ga airplane-ka, ilaahay ugu mahadcelinaya horta kwanza, then followed by my parents. Ilaahay hooyaday aabbahay jannada geliyo, oo igu soo dadaaleen oo igu soo tacabbeeleen. So I'm thanking them. Thirdly, waxaa thank gareynaa Cabdirizaaq Jir, sorry, Cabdirizaaq Cabdullaahi Aadan, in aadan waaris magacaas caanka loo yaqaano. Maxala, he really supported me, he encouraged me, he motivated me to succeed in this life, especially in the secondary life, insha allah. Afsoomaali ningumu. Waxaa ku mahadcelinayaa Cabdirizaaq oo isoo support gareeyay intaan oo dhan. Haddana maxaa ku mahadcelinaa maamulka oo Al-Ansaar Trust oo anakana trust gareeyay inaa wax fiican heli karno. Maxaa la dhahaa, we worked so hard, habeeni maalina wax akhrin jirnay. Maxaa la dhahaa, and I'm encouraging all of you people, especially the students, the candidates right now from Foske, inaad dadaalaan, don't waste your time.